kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idla hantiinba meel kasto aad joogtaanba ku soo dhawaada toddobaad kale ee barnaamijka Dalmar. Barnaamijka Dalmar waa barnaamij toddobaadkii oo marad ka daawatan telefishinka Puntland waxaanu idin kaga soo diyaarinaa studiyihiisa magaalada London. Dalmar waxaanu alaabo ku qaadaa dhignaa umuraha qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan si aan u soo gudbino waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed inteeda kale ee ka dheehanaya telefishinka Puntland. Waxaanu idin soo xulnaa hadba qodob aanu isleenahay waxa ay u kordhinayaa ama waxa ay ka kororsanayaan ummadda Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan ku eegnaa barnaamijka Soomaalidii u soo hayaantay qurbaha tan iyo waddanku intii uu burburay marxaladaha ay ku sugan yihiin. Burburkii ka dhacay Soomaaliya bilowgii 1919-kii wuxuu sababay in dad badan oo Soomaali ahi ay ka qaxaan dalkoodii kadibna ay qaxooti ku noqdaan dalal badan oo daafaha dunida ku kala yaalla. Waddanka Ireland waxa uu ka mid yahay waddamada ku yaalla galbeedka qaaradda Yurub ee ay Soomaalidu hayaankii ku soo gaartay, waxayna ku badan yihiin ama Soomaalida ugu badani ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Dublin iyo magaalada Cork. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Biixi waxa uu ka mid yahay Soomaalida degan waddankaasi Ireland, waxa uuna sidoo kale ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iideystay waxbarashada dalka Ireland ee ay markaasi ka heli karayeen. Cabdiraxmaan waxa uu gudoomiye ka yahay ururka udug ee jaaliyadda Puntland ee waddanka Ireland ay ku midaysan yihiin, waxa uu sidoo kalena xubin ka yahay ururka guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi Ireland. Cabdiraxmaan waxa uu marti noogu yahay barnaamijkeena Dalmar ee toddobaadkan sida idin sheegnay. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow telefishinka Puntland iyo barnaamijka Dalmar. Bismillaahi raxmaan raxiim, waad mahadsan tahay kuule Daljir iyo howlwadeenada kale ee TV-ga Puntland ee xaruntiisa magaalada London. Waan ku dhowayahay, waana ku mahadsan tahay inaad igu casunto barnaamijka Dalmar. Cabdiraxmaan, marka ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, muddo intee le'eg ayaad ku noolayd ama aad joogtay waddankan Ireland? Walaal, waxaan ku noolaa waddankan muddo 10 sano ah. 2005-tii baan imid, hadda sanadkan baa 10 sano iya. Maxaad kala kulantay marxaladihii aad soo martay tan iyo waddankan intii aad ku sugnayd? Bal nooga warbixi. Bismillaahi raxmaan raxiim, qof walbay waxay ku xiran tahay personal experience-ga ama khibradda shaqsi ahaaneed ee uu kala kulmo waddankan ama waddanka kale uu ku nool yahay. Aniga Cabdiraxmaan ahaan, waxay ahayd khibrad very positive ama aada u wanaagsan. Waxay ahayd khibrad muhaajirnimo marka si loo fiiriyo marka u horreysay bilowgeedi, oo aan qaxooti ahaan aanu ku nimid waddamada tan galbeedka sida Soomaalidu inta badan ay ka midaysan yihiin. Waxay ahayd khibrad aada u wanaagsan, waayo xagga waxbarasho, xagga dhaqan dhaqaale, xagga la qabsiga waddanka iyo fursadaha aan ka helay, waxay ahayd khibrad aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan, haddii aynu halkaas uga gudubno, guud ahaan Soomaali badan ayaa ku nool waddanka Ireland, waxaad warbixin kooban naga siisaa nolosha guud ahaaneed ee Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada waddankaasi Ireland ku nool? Bismillaahi raxmaan raxiim, waddankan Ireland oo runtii aan oran karo waa waddamada Soomaali badan ay usoo haajirtay kadib burburkii waddankeenii Soomaaliya ka dhacay. Waxaa ku nool dad dhowr kun oo Soomaaliya lagu qiyaaso, uma badna sida meelaha qaarkood London iyo Minneapolis oo kale, laakiin cadad fiican baa ku nool. Dadka dhalinyarada ah ee halkan usoo haajiray waxay u badan yihiin dad keligood yimid, inta badani markooda hore aan la socon qoysas. Runtii waana dadka midabka quruxda badan ka bixiyey Soomaalida halkan ku nool, haday noqon lahayd waxbarashada, shaqooyinka, iyo fahamka bulshada ay u yimaadeen, dhaqan ahaan iyo luqad ahaan bay ka duwanaayeen. Ururka aad madaxda ka tahay ee lagu magacaabo udug,
maxaa u qabtaa? بسم الله الرحمن الرحيم ولا لكل ان اورك اودك ان waxa uu qabta ان hablo ان hawlo social ah ama bulsho ان wuxuu u adeegaa ان gudahan ان ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ان bulshada reer Puntland ee ku nool waddankan Ireland waa urur ay ku mideysan yihiin ان dadka reer Puntland ee ku nool halkan ان wuxuu qabta ان hawlaha uu qabto way tiro badan yihiin haday noqoto ان hawlo khayriya iyo haday noqoto halkan iska warqabka dhiirigelinta baraarujinta dhalinyarada si ay dhaqankoodii iyo luqadooda aysan uga tegin isla mar ahaantaana wuxuu dhiirigeliyaa dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn intuba oo sideen ognahay ay dhibaato ka haysato xagga fahamka bulshada la nool yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ama shaqo ama nololeed kale ay ka heli karaan inaysan dib uga dhicin bulshooyinka kale ee ku nool iyaguna soo haajiray ama sababo kale duwan ka yimid waddankan. Waxaa jirtay dhowaan inaad shir uga qayb gashay waddanka Lithuania. Shirkaas aad uga qayb gashay Lithuania maxay ujeedadiisu ahayd? Yaase soo qaban qaabiyay shirka? Shirka walaal wuxuu ahaa shir ay soo qaban qaabisay European Union-ka ay soo qaban qaabiyeen waxaana lagu qabtay waddanka Lithuania caasimadiisa Vilnius waxaa ka qayb galay lix waddan oo kala duwan oo European Union-ka ka tirsan waxaa ka mid ahaa waddanka Spain waxaa ka mid ahaa Portugal Sweden Finland Ireland iyo Lithuania lagu qabanayay waxay martidiisu ahayd ama wadaawilku isu ahaa shirka in laysku soo dhaweeyo bulshooyinka soo galootiga ah ku nool qaaradda Yurub siday u fahmi lahaayeen bulshooyinka hosting communities-ka loo yaqaano ama bulshooyinka ay u yimaadeen siday u fahmi lahaayeen xagga luqadda xagga dhaqamo kala duwan bay haysaan dadka kani loo yimid fursadaha shaqo fursadaha waxbarasho iyo dabcan sida looga midaysanaan lahaa aragti bulsho caafimaad qabto meelkooda nool waxaa ka mid ahaa shirka ka qayb gashay in looga hadlay dhinaca tahriibta iyo dadka soo tahriibaya khatarta naftooda ay ku sugan tahay iyo culayska ay ku soo siyaadiyaan waddamadan Yurub ee ay imaanayaan bal arrintaas iyada nooga waran waa xaqiiq weeye weliba qodob weyn bay ka ahayd walow qodobo kala duwan looga hadlay shirka arrinta tahriibtu oo shirkani uu focus weyn ama diirad gaara u saarayay waayo dadka la iskugu yeeray lixda waddan aan kuu sheegay ka kala yimid badidoodu waxay ahaayeen dadka soo galootiga ah aan u dhalanin waddamadaas ay ku nool yihiin ama aan ku dhalanin marka arrinta tahriibku waxay ahayd kow laba qodob baa loo kala qaaday oo ah dadka soo tahriibayay warreyn ba yimid waddankani sideebay ula qabsadeen waddankan maxaa caqabada ay hortaageen iyo sidee loo dhimi karaa ama looga hortegi karaa tahriibtani meesha ay ka imaanayso way dhaaree dabcan maxaa kalifaya dadku waa laba nooc soo tahriibaya inta badani waxaa la yiraahdaa waa economic immigrants oo ah dad dhaqaale doona oo markooda horeba inay nolol siyaadsadaan nololna haystay nololna siyaadsadaan usoo baxay iyo dad duruuftu kaliftay oo yacni ama dagaalaha kasoo carareen ama musiibooyin dabiici iyo wadamadooda ka dhacay kasoo carareen marka shirku wuxuu xoogga saarayay guud ahaan dadka tahriibta iyadoon la kala saarin sida markay yimaadaan halkan ay ula qabsadaan iyo sida looga hortagi lahaa in waxaanu la soconnaa dad badan inay naftooda khatar ku geliyeen hadda biilihii lasoo dhaafay oo ah arrin ay European Union-ku culays weyn ku haysa dadka badaha sida badda Mediterranean-ka ku dhimanaya sida khatarta loo yareyn lahaa ama khatartaasi loo dirsi lahaa ama loo ogaan lahaa meesha ay ka imaanayso waxaan ognahay inaysan khatartani waddamada xagga badda kala wadaaga xuduudda Yurub sida Libya oo kale aysan kasoo bilaaban waxaa jirta waddamo origin countries oo waxa kanoo ay kasoo bilaabanayaan sida meelihii la xusay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya Eritrea West Africa oo ay Senegal iyo Mali ka mid ahaayeen iyo Nigeria iyo meelo kale sidoo kale waddamada tan carabta ee hadda ay qalalaas uu ka jiraan Syria ay ugu horeyso marka muhiimaddu waxay ahayd sida loo joojin karayo khatarta tani oo runtii in badan culayska la saarayay sidii badda un loo xiri lahaa ama culays loo saari lahaa laakiin annagu aan soo bandhignay ama aan barboos garaynay in laga ciribtiri karo ama laga joojin karo
meelaha ay ka soo imaanayaan oo Soomaaliya gaar ahaan Puntland ay ka mid tahay. Waddanka Lithuania oo shirka lagu qabtay isagaba Soomaalida soo hayaamaysa baa soo gaaray. Maxaa loo doortay, yaase u doortay Lithuania inay shirkan qabato? بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال مهمة إن ليتوانيا إن وضمدو إن راديو إنت بدن هو immigration country and immigration country وهي يعني immigration كم من نوع inbound من نوع outbound مركا وحوي إن ليتوانيا ووطن إنت بدن يدت كيسو أي سفران يعني هاي وطن receiving country يا أما وضمدو لوس تقريبا هاي إن إنت نشوف أو دك وانا هيدا الحبرية وحنس كده إن الراديو إن دات سومالي يكونون أما دات حتى مدوا runtii la ima sheegin walow ay leeyihiin sharciyo cusub oo aan wali qaan gaar ahayn oo xagga dadka soo galootiga xitaa uma diyaarsana qaab ahaan shuruuc ay ku qaabilaan dadka inta badan ee soo galootiga waayo wadan inta badan Yurubta kala aada waxaa loogu doortay maadaama ay yihiin dad iyaga laftirkooda Yurubta kala aaday oo safra dadna aysan soo gaarin in bal ay ka faa'iidaystaan khibradaha dadkan u imaanaya ee shirka kasoo qaybgalaya iyagu waddamo kale soo galay iyo Lithuania arrintan ay culays ku hayso dadku maadaama dadkoodii ay aad u baxayaan waddanku ilaa 8 milyan dadku dhowaa lagu qiyaasi jiray haddana 3 milyan 3.78 baa hadda waddanka ku nool marka in bal khibradaha la isdhaafsado waana European Union ayaa u xushay in sanadkan Lithuania lagu qabto dhowr sano hore meelo kala duwan lagu qabtay sanadkan Lithuania sidaas ayaa loogu xushay مدام آد تای گدومی اور مثلا چالیه ده بنتلان کاندیسان ایرلان شرکان آد مرتی که آهی که بنتلان محاد قرشای و ایدن که آد لطکتن شرکا محاد سکلا سکلان تن و ایدن که گسو بحی بسم الله الرحمن الرحيم ارتا سومالي هانا وانو متلين دبعا او دادك سومالي دو ميشي جوغي بانو هنو كغيب غلني دار هانا بنتلان مدام اور رهان اور كان كسواني اور بنتلان اوها بنتلان بان دبعا آنو متلين قرشة رنتي آدو مهيما لور رياقي ايانو ميشا لاتقني اوها تهريبكو وعقبات كجرت بنتلان مع أصبع وواحد جري جري دتكو إن لو تهريب جري يمن يمن لا مذا لكن هذا تهريب كلا أو يعني direction كلا سفر جري بدلة بهذا بالوضع أو إن لو سفر إن يوروب أو رول كلا مرة مركا أنا واحد سوي شيء إنه أورو أهان أورو كأذوق إن قاك كلية لو لا تعالي كرا إن أرمه تهريب كو إن تهاي إن لا عاوية ما ملا ذا كجرا سوماليا oo la xoojiyay waliba xaq dhaqaale iyo xaq amni ahaan intaba waxaan xusnay in sida Puntland oo kale ay tahay meel muhiim ah oo dadka taariibiyana ay aad u adeegsadaan in laga caawiyo xaq in ciidamo khaas loo sameeyo oo arrinta tan ka hortaga oo ah tan amniga labo in la dhiirigeliyo arrimo ama la horumariyo hawlaha dhalinyarada sida ciyaaraha shaqo abuurida waxbarashadii in dhalinyarada la hami geliyo oo lagu qanciyo wadankooda inay joogaan isla markaana loo abuuro fursado ay uga maarmi karaan inay nafsadooda ay ku haligaan badda khatarta badan ee Mediterranean-ka runtii proposal-keena ama soo jeedintayadii aad baa loogu riyaaqay waxaana loo qaatay in looga faa'iidaysan doono maadaama reer yurub intooda badani xoogga la saarayay badda Mediterranean-ka iyo Libya inta u dhaxaysa in looga hortago khatarta tan iyadoo aynu arkayno runtii in badan ka shaqayn leedahay oo asbuucyadii asbuuca ugu yar dhowr boqol oo qof ama laga badbaadiyay ama ay ku dhimato waa arrin khatarteeda leh waa arrin maamulka Puntland dabcan sidaan dareemayo uu muddo badan xoogga saarayay xilladii badda tan yemen loo taariibi jiray hadda laakiin anagu waxaan soo jeedinay in sida maamulka Puntland oo kale laga taageero ciidamo gaar u tababaran oo ka hortaga khatarta tan taariibta way adag tahay in la aqoonsado qofka taariibaya iyo qofka sida caadiga u safraya marka waxaan dhiirigelinay arrimaha dhalinyarada oo dhalinyaradu ay tahay dadka ugu badan ee hadda taariiba dabcan way yihiin dadka waaweyn ee taariibaya in dhalinyaradu fursado shaqo ama waxbarasho ama madadaalo sida sports oo kale loo abuuro runtii waa guul bay noo ahayd inaan arrintan aanu soo bandhigno inaad shirkan ka qayb gashaan Soomaalidiina ka timid Ireland yaa idin doortay sidee baad si shirkan uga qayb gasheen yaana idinku marti qaaday shirkan idinka
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وحنا نقوم ارتقى ذي أورور ما دام اللي حوضنا يا هاين وضم الب أورر أم أورر بمتري أورر ده أنت بدهم بعد مشي بس بليهن إياه وده شقين بكنا حيسا وحنا لو كل شيء كو إنا نصوم على هاين سو جروتي ولكن دكان أو خبرات أوله إن إيه صفرين وضم كلي ما دين يلا بقى وده شقين نقلت حيسي ودن كقابلية لتويني أور كقابلية أون وده شقين هرا العين شرر هرا عارم يو يورب لقبتين أنا كو ده قيم قلناي كو يورب أنا وعزو تيمان ورن كرا لابنا ودن كأها لتويني أنا وعزو تيم قبل قبل دي الشركة وحقو آمام كسو بحين حدي أي سكسو بحين محاكم إذا هقو آمام دي الشركة لغة واقعي بسم الله الرحمن الرحيم waxay ahayd muhiimadu in markaas go'aamo looga dhawaaqo meesha oo la yiraahdo AAB waa la sameynayaa waqtigaas ayaa ma ahayn waxay ahayd daraasad ay reer Yurub sameynayaan oo ah waxa kan horta sidee baan ugu hortagi karnaa yaa ugu dhow oo laga la xiriiri karaya qaab nooceeya iyo khibradaha dadkii meelaha taariikhdu ka imaanayso dad ahaan u dhashay waxaa jiray in soo jeedimo badani lixda wadan ay soo jeediyeen qaababka looga hortagi karo arrinta tani shir dambe jiro loo ballamay oo dhowaan Australia la isugu iman doono in halkaa laga sii amaqaado wixii go'aamaayo kasoo baxay laakiin waxaan oran karaa waxay guul ahayd oo aan ku guuleysanay in inta badan la isku raacay ama laisla gartay in khatartu meesha ay kasoo bilaabanayso ee aan ahayn Liibiya iyo meelaha ka dhow khatartu meesha ay kasoo bilaabanayso sida Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan in laga taageero in meelaha ay kasoo bilaabanayaan in la isku dayo in laga joojiyo khatarta laakiin go'aamaha hadda cayiban oo hadda la gaaray ma jirin shirka dambe Australia la isugu imaan doono ayaa dabcan go'aamo kasoo bixi doonaan arrintan laga hortagaya ma lagu dhawaaqay waqtiga la qabanayo shirkan shirka waxaa la qabanayaa bisha soo socota haddii ilaahay idmo bisha lixaad لكن ما جرت ولي حين لها داعي من الله إسلا كرتي إن ما أعلن أحد لكن إن شاء الله دي بارغسو شوي دونا وهاقاد إن حدير نوصل لابنو سومالي دا سوغ شاي قربها ما اللو أوران كرا واي لقب سادين نولاشان عصب ما دام ايكا يمادين نولال كدوان داد كانو يمادين قاب كيو نوليهين مسا جران بالا يري عقبادو اي كلا كلبان دانك اسفهم كا بلشوين كان داغان كا عصب اي او يمادين oo shirka looga hadlay ma jirtaa arrintaas haa way jirtaa ko isfahamka bulshooyinka oo ah arrinta ugu muhiimsan ee ahayd intercultural dialogue waxay ahayd dadkan soo galay yacni qaarkood iyagoon ku talagalini dadka qofka ku talagalay waa qof intuu soo tababushaystay oo yacni intuu darsay wadanku doonayo iyo dhaqaalihiisa iyo noloshu ka kororsan karo dadka qaarna waxaa la oran karaa duruufta unbaa kasoo tuurtay marka xagga la qabsiga bulshooyinku inaga ku horta luqaddii way ka duwan tahay dhaqanku waa ka duwan yahay cimiladu waa ka duwan tahay dhulku waa ka duwan yahay waxaa la daraaseeyey bulshooyinka soo galay iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ay la kulmeen ilaa hadda waxaa ka mid ahaa bulshooyinka soo galay Portugal oo kale ama Spain caqabadaha ay la kulmaan anagu caqabada ugu weyn ee aan markii dareemeynay ee dadka Soomaaliyeed ku haysa waxay ahayd sida hadda waddankan aan ku aragnay oo kale iyo waddamo kale Soomaalida ku nooshahay inay tahay qofku waxa laga yaabaa isagoo luqaddii aqoonin oo kale inuu waddankii soo galo intii luqadda taqaanayd ee waa falilaahi alxamdu qofku waa English speaking waddankii oo hore u kala qabsanaya laakiin inuu qofku hadduu qof weyn yahay bimatalan ama qof dhalinyaraa oo hore aan luqadda aqoonin inay ku adkaato waxyaabahan aadka uga doodnay waxaa ka mid ahaa xitaa professions in isan jirin inta badan dowladuhu ay u sameeyaan qofka inta la soo qabto sida hadda Sweden oo kale ururka socda ay soo jeediyeen in lagu dhex tuuro class ama fasal lagu baranayo luqad oo uusan qofku fahmi karin oo ku qasban yahay inuu barto marka waxaa laga yaabaa inay ku qaadato dhowr sano ka horta inuu luqaddii fahmo oo dib uga dhaco waxyaabo badan oo hore uu qabsan lahaa waxaa laga hadlaa xagga waxbarashadoo kale dhalinyarada soomaalida ee qurbaha inta badan waxaa ku badan dropoutska ilmuhu ilaa iyo high schoolka ama secondaryga ayuu dhamaynayaa kabacdina wax qorshaayo intaas ilaafsan inuusan lahayn baa laga yaabaa ama uu ka dhacaaba oo uu wadi waayo ama xag dadaalo waalidkii iyo dadaal badan aan gelinayn ama waalidkoo laftirkiisu aqoon ahaan aan aad u dhisanayn oo ilmihii aanay la heerka la gaari karin marka waxyaabahaas oo dhan baa sheegnay xaggii inay xitaa
إن الليبر فورس كي كقريب جالي كران إن عقباتكم نقطة أو قف إنه شقي استاد قف قدوس اللي قد أكون مشاقين كرايو إن هدوس بقى إنك ودن ككجري يو إن فهم كي بالشدة وسن عاد إن وسن فهم سنين نوي كوات كان إذا مركا أنا وحنا مركا وحنا قوم يمسن وحي أهين وأنا شغلين أهين كو نقد قف كي كوات أو لغي أبو إن سن مكي ولا قبسن كريم إن يلا بو دبعتو وحبرشة دي نجاح يسطا أو آه إن إلمي يسكول دي كتبية عدد كاي جامعاتها قليه اما كبحيه او ادو سيارانيا اي بولشدي او كسو بدنيسه ميشي واخ لغا با اني 10 كون 30 كون مغالده كون وشهي ددك جراجويتس كاي جامعاتها ام وخبرشده سره كبحينا دد كوبن اني هين marka bulshooyin kale loo fiiriyo rates ka jaamacadaha ka baxay ama galaya ay aad u badanyaan waaga urkina amurka madaxda ka tahay udub waxyaabaha uu heegsanayo oo u qoran ama idin qorsheysan maxaa ka mid ah sidoo kale hadii ay jiraan wax qabad aad ka qayb qaadateen ama barnaamijyad fulisina waddanka gudahiisa ku aadan iyagana inta aad ka gaari kartid nooga xus بسم الله الرحمن الرحيم قول دولة اللي هرت إن أوروركو تاريخ أهان وحالة أساسية لابد يكون يلحدي إن رجل اللي يرى أو أقوي هنا أو وطن كان إن دتكي إن وسوه في وطن كي مدة ولا وطن كان مدة ده رجوع نسيده وطن هذا كله استمر ده مدة ده كان ده نحين إن دورة تمام كسان وطن بيسيب وطن كان ده جاي إن أما استمر ده أي تمين مركا إن أنا ما هين دتك وري لكن اللي يرى كلا جرتي أو إن خير الله سيورنتي فكرة ده كتمين إن وحكم ده محمد عبد الله قرر إن كذا موسى إن محمود يوسف حسين إن محمود مهدي لأن يرى بدن وخير بنت لنا إن يقار كرو بدن وأنا هذا حسين إن أي فكرة تذكرها وحنا كنتي أورك إلا أساس باهي جيسي مركز إن نجر إن أور خير بنت لنا أور كان كهري أو هذه إن ويجر إن أور راس ماريا ده عن بناء أو غير بفرق تلسا بعشرة أو رنتين تدان بدن إن قليه إن أمد الصومالية عاويان لكن هذا أنا قار أهان قد هان سو ماني قار أهان وده غير بنت لاني مجرم أروح نوع أنا وكلا أما أنا يرد يسكو حيرة أما عيدي نبغى تيسن لوجو ورقبه أما متري كلا حدا بلش أهان وعد كذا حدا سيدا أنا نسمينا كلا European level أما international level مال كلا ده كسي سرس كارسي مجرم وحاجري أركو مركي أس أس كيس كل مدة درب سجري waxyaabo badan baan qabanay xagga qabadka runtii baan oran karaa ama aan ku guuleysanay filillaahi alxamdu waxaa ka mid ah dhalinyaro runtii aan ku hanweynay kuna faani karno inay oo wax baratay in aan isku dayna inaan soo saarno buugaag looga faa'iideynayo dib u dhiska waddanka haddaan ku kala horumariyo waxaa jira buugaag aan soo saarnay iyo waxtar caadi oo aan ka geysanay waddankii buugaagta laftooda waxaa la oran karaa dadku waxtar uma arkaan laakiin aqoonta in la kaydiyay ama la faafiyay waa waxtarada ugu waaweyn waxaan samaynay waxaan daabacnay dhawaan daabacaynaa almost daabacaad ku dhow buug la yiraahdo dib u dhiska infrastructure ama dib u dhiska ilaha dhaqaale Puntland waxaan aragnaa inta badan inay buundooyinkii xilliyada roobka buundooyinku burburaan ama buundooyinku go'aan waxaan aragnaa in wadooyin hor leh la gaari laayahay oo ay caqabado ka jiraan xagga xiriirka gaadiidka kala ama socodka waxaan isku daynay marka anagu dhalinyaro intaan aragnay caqabada ka jirta xagga infrastructure-ka sida loo horumarin lahaa inaanu bal ku caawino wixii aanu awoodno oo xagga weliba maskaxeeda xagga aqoonta ah waxaan qornay buug arintaas aanu uga hadlayno fikradayada yacni aqooneed aanu ku gudbinayno sida marka la dhisayo wadooyinka ama buundooyinka loo dayactirayo kale si wixii wax sustainable oo sii jira ay u noqdaan hababkii la raaci lahaa hababkii shaqo hababkii badbaado ama safety-ga ama xitaa hababkii dhaqdhaqaale ee loo bayrakhin lahaa wixii dhaqaalaha lahayo marka runtii buuggaas waxaan dareemaynaa dadka wax dhisay waddankii joogay ama wadooyinka ama infrastructure-ka meelaha waaweyn kuma jirto ports-ka iyo airports-ka marsadaha iyo airport-ada kuma jiraan laakiin wadooyinka inta badan waxaad arkaysaa inaysan jirin wax guidelines oo la raaco oo qofku waad aragtay waddanka kani wadamada qabluhu maanta haddaad computer soo gadato ama wax yaraad soo gadato oo electronic-a waxaa la socda manual book buug haga ah oo ku tilmaamaya wixii aad qaban lahayd ama sida aad u xirxiran lahayd ama aad programka doon sida aad u install garan lahayd
marka runtii waxaan isku dayay in buug maan wal buug ah oo uu noqonayo meelaha masiibooyinka dabiiciga ah sida wadooyinka kale ay ku dhacaan ee go'a ama hadda la doonayo in la dhiso. Arrintaas waxaan ugu dhaliyay wadada wadaagsan oo aanu aragnay runtii aanu aragnay in isku day badan laga waday. Waan uga mahad celinaya runtii guddiga hawsha waday iyo guddoomiyaha hore ee Maxamed Yuusuf Jaamac oo runtii gacan weyn ka geystay. Waxaan la xiriirnay, waxaan isku dayay inaan la xiriirno qaybo ka mid ah guddiga. Dhowaan insha Allah waan u gudbin doonaa buugga haddii ay noo suurtagasho. Qaababka ugu sahlan qofka nafsadiisuna ay u badbaadi karto oo marku wax dhisaya aysan dhibaato uga soo gaarin, qaab professionalana ah oo xitaa waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka xusi karo buugga, in yacni la dhiirigeliyo dadka volunteerska ee wadana wax ka dhisa iyo rotations xiliyada qaabkii loo kala qaadan lahaa, qofkii bil ku deeqayo, qofkii asbuuc ku deeqaya. Waxaa kaloo kamid a marka volunteerismka la yahay ma ahan dadka volunteerska ah in gudaha un laga dadku ay ka volunteer gareeyaan, dadka qurbaha ku noolay ee waxbartay, qofkii asbuuc ama bil ama labo bilood ku deeqi karaya aqoontiisa inuu qayb qaato, qaabku uga qayb qaadan lahaa, fursadaha jira iyo sida wax loo qaban lahaa. Marka waxaas dhan baanu kusoo bandhignay. Su-aashaadi labaad ee ahayd maxaad hore uga qabateen wadanka ama maxaad ka geysateen ururkani, waa urur khayri ah, waa urur bulsho, waa urur non profit ah ama aan wax dhaqaale laga faa'idin. Sidaas oo ay tahay waxaanu ka qayb qaadanay howlo badan oo wadanka ka dhacay oo sida arrimaha bulshada u badnaa oo ahaa musiibooyin dabiici oo wadanka ka dhacay sidii duufaantii gobollada bariga iyo nugaal ka dhacday hadda dhowaan, oo aanu runtii gacan fiican ka geysanay oo Soomaalida dhammaan halkan deganina ay nagu taageereen. Waxaan kaloo wax ka qabanay wadada wadaagsan oo runtii aan kuu sheegay in buuggana ay nagu kaliftay ama ay ahayd yani triggerkii wixii nagu dhiirigeliyaba inaanu buuggan qorno, wadadaasoo aanu iyadana gacan dhaqaale ka geysanay, iyo dabcan ada bugaagtan aan kuu sheegay oo aan ku yidhi waa yani waa maskax dhaqaale, yani waa maskax aanu ku taageerno wadanka. Oo runtii aan aaminsanahay in badan inayba dhaqaalaha ka muhiimsan tahay arrintaas. Waxaa kaloo jirta ugu dambeyn su-aashaadi markaan ka jawaabayo, waxaa kaloo jirta in aan dhalinyaro naga mid ah oo civil engineering ka baratay inay sameeyeen master plan magaalo cusub oo laga dhisayo. Waa long term plan, dadkan inta badan short term planka lagu xisaabtamaayo. Waxaa la yihahdaa magaalo haddii la dhisayo sidee bay suurtagal ku tahay in maanta biri la dhiso, dhaqaalaheeda lama hayo iyo waxa dheer. Marka waxaanu xoogga saarnay in master plan ama town plan in la sameeyo magaalo cusub iyo locationka inaanu dooranay runtii meel ku haboon. Magaaladaasi iyadoo dhammaystiran baanu sameynay runtii, iyadoo video iyo iyadoo graphical labadaba waan haynaa, khubro Aisha naga caawisay iyo dhalinyaro civil engineer ka baratay ururka kamid oo reer Puntland. Magaaladaasi meel walba laga hirgelin karaa, laakiin waxaanu hadda u dooranay in garacdo kale ay ku haboon tahay, ay tahay meel ku haboon in mustaqbalka magaalo cusub. Waxaa dareemaysaa magaaladii garacdo kale inay ku taalo magaalo xeeba, meel xeeba, isla markaana ay korayso, wax qorshaana aysan lahayn. Dadkuna inta badan reer galbeedku meelaha xeebaha ama dhaca meelaha xeebaha aad baa looga faa'iidaystaa. Marka waxaan sameynay master plan magaaladaas oo dhan aanu regeneration ku sameynayna wixii hore jiray, qaab cusubna layout cusubna aanu u sameynay, town plankeedo dhammaystiran ayaan iyadana buug ka qornay. Dhowaan insha allah aan rajeynayna haday noo suurto gasho inaan dadka la qaybsan doono haddii ilaahay idmo. Waxyaabaha kale ee ururku hiigsanayo waxaa ka mid ah ko ururku inuu wada shaqeyn uu ballaaran oo la yeesho ururada kale Puntland iyo Soomaaliyeeda ka jira qurbaha, iyadoo haddaba aanu leenahay runtii xiriir wanaagsan oo ururada hadda kasoo qayb galay shirka Lithuania aad markii la weydiinaysay uu kamid ahaa ururka Puntland ee Finland ka jira uu hogaaminayay Hanad Boqor Cabdulaahi Kimcon, oo aan wada shaqeyn runtii fiican leenahay ururkaas iyo ururo kale oo reer Puntland iyaguna jira. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu ballaarino waxqabadka iyo waxtarka ummaddii aanu kasoo tagnay iyo dalkii aanu dhalanay insha allah biidhnillahi kariim. Cabdiraxmaan, maadaama aad buuggaas diyaariseen waqtigaas iyo aqoontaasi uu ku baxay, waxaynu ognahay wadankii Puntland waxaa dhibaatooyinkaas oo kale markay dhacaan gacan ka geystay, oo sida buundooyinkii go'ay oo kale. Hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA waa injineero Soomaaliyeed, iyaga ma u soo bandhigteen buuggan aad qorteen, mase iska kaashateen qaabka ugu habboon
ee wax looga qaban karo loona horumarin karo guud ahaan waddanka. بسم الله الرحمن الرحيم أرن مهمة إن بي إتش إن هون بي قبطي إن بلارن إن كنت وأنا وما أدرينا إن يهين إن إن حي هذا قوم مهم سنة هذا ودن كجرا مرك إن إنفراستراكشر كلي هذا أرتا إن حرير إن وده شقينا ده وراها نجمع ده حيو إن لكن وهي أداها أن وطلقنا رحمتي إن أنا عاونا حاجة أقوم تدين قطه إن يين أنا فكر كي كل جيسنا قاوب كل حقوق بني إن نلاها أنا وأنا مس أسم بتذكرين إني أما إن حرس بدل من وجه جفتين واحد إن ودوين كيو infrastructure كي نلاها بربوري أما إن مسيبين طبيعي هكو بربورين إن أما ضيع كوي ما هذه إن هكو بربورين إن واحد جعلنا إن أنا حرير لو وده شقينا أنا ليا لأنه إن بيها شيء يو إن هذا كان اسمه فالكاي ودوينك كقبت واحد كقبت وانتم ان شاء الله لكن سو فار الى هذا وحيرنا ودا شقين اذا نقعد حياه من جنان هذا يوم ما سنتهي كاسنا وحو اها عبد الرحمن محمد احمد بيحي او اه قرب جوكتا الصوماليات ادقن ودنكا ايرلان قارهان مقالة دبلن عبد الرحمن وحو شا دقريقي سكوات كسيميي علبي قبل شدا من السوشال ساينس كهاتنا واردي دياريا ماستر كاب ورغم مهد علين انه برنامج كا دالمر وقتيغا ونسيو ونقالا قايب قاتي بحضا يدا بنتلان او اسكو دوبان اي لندن او برنامج كان ايدين سو چيدي سينا وحانو ايدين كا قتغيناه نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.